to Somalia and we'll stay there until we get the job done, but we need your help. We need your advice. We need to know what we need to know. Because as long as you know that you don't know very much, that's good. Somalia ayaan tagayna waana joogayna inta aan shaqada ka dhameeyno laakiin waxaan u baahanahay caawimaadina taladina ayaan u baahanahay waxaan rabnaa inaan ogaano waxa ay tahay inaan ogaano sababtoo ah mar hadii aad ogaatay waxa aad ogaatay in ay tahay wax yar waa arin wanaagsan. If you look at Africa today, so for every from now until 2050, for every two persons born in the world, one will be African. Haddii aad u fiirsato Afrikada maanta hadda iyo inta u dhexaysa 2050-ka labadii qof ee dunida ku dhashaba mid ayaa Afrikaan ah marka la gaaro 2100-ka 400,000 dadku dunidu waxay noqonayaan Afrikaan 300,000 cududda shaqaalaha ee dunidu waxay noqonayaan Afrikaan meesha ugu badan ee qiraadka dabiiciga ah sida tamarta iyo macdanta laga helayna waxay noqonaysaa Afrika from its resources, its people. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta in aanu ambaasadara Daniel Yamamoto oo ah ambaasadarkeena Soomaaliya ee run ahaantii aan nahay dad Soomaaliyeed ee runtii Mareykanka waxaanu ku casuunay Minnesota ee anagoo runtii rabnay inaan talo ku darsano ee anagoo rabnay in dalkeenii hooyo ee maadaama aadayo aanu cod ku leenahay madama aanu dad Mareykanka oo canshuurta Mareykanka bixiya aanu tusino maxay in si wanaagsan Soomaali loo dhaqmo siyaasadda Mareykanka runtii waxyaabo badan laga bedelo.